muddo sanadaha la ku roogay xilliga 80 ee shaqeeyna garoonka diyaaradaha ee badbaado airline ee degmada Buurdhub ee gobolka Gedaal iyo way baarantaasi ku hadalay maamulka degmada Buurdhub oo diyaalkii walgorodka ka nool degmadaasi maamulkii oo diyaalka degmada Buurdhub ee gobolka Gedaal iyo way baayo sheegana in garoonka shaqeeyay doon markaasna ku wargeliyay dhamaan diyaaradaha ku shaqeeya gudaha dalka Soomaali inuu soo garoonka iyo ka badbaaday la iska halaayo koraysa toosana diyaaradda hang aga dhagada kort waana hana kumada maamulka degmada Buurdhub iyo odyaalka oo markaasi ku dowaheen xaaladda garoonka degmada Buurdhub ee gobolka Gedo warumada soo gaar socodor boorka furay waa lacag la'aan waa hawl aan waa murub la'aan wax dhibe mare waligaa laga dhoofjiray laga soo digi jiray dhamaan baa ku dhisnay gacanta dad baa lagu dhisay waa kun intaas oo mitir waa yaa yeeli kara dawladda intee lacag lagu qaataa maal iyo lacag xaalad waa nidaada intaas oo kun aan lagu qaataa leeyahay oo kun milyan lagu qaataa leeyahay war mal waxaan samaysanay arko markaas tabar baan lahayn waxba ma san karnay maanta laakiin xag alla ma tabar kale oo ku dhaqan karna dad iyo ma hayn erbol waa noo dhisan yahay laakiin waxaan rabay inaan noloshii seero wariyaa sheegi kara nin deegaanka hadlo shahaal maal yimaado oo yiraahdo war maxaa runtii waligana raadi kamaana maqlay dhala kamaana maqlay فرنين فرنين كدر كمان مغلي دولد يددك سمفلك يددك واحد نوش يقول ايو هدي انا قاعد شعبا انا اف شعبا قال لي انه اف سياسة مالي ورا المركو فرنين ابا اربع ناس هدي عدي واحد نوغ بنيس انه هم غنى علوه مغض ياو ناس وحكا لهم قبنا مالي انت يسوقون نبيت ربور كدك ماذا بور روبو waya naga xayirna sabab waxa yiraahdeen anagu aan garaneyn raborkan waxa dhistay bulshada Buurdhubo una shaqaynayay hayay shaab saxada ka joojisay hadaan maamulka weydiineen oo ma ina sheegin waxaan caalamka u sheegaynaa raborka degmada Buurdhubo inuu furan yahay kaasoo wax shuruuda oo ku xiran ayna jirin shirkada diyaaradaha iskaale shirkada diyaaradaha waxaan la soo siinaynaa raborka Buurdhub waa seef annagu waxaan odayaashii degmada Buurdhub wax dhibaato ka jira ma jiraan ammaankiisu waa sugan yahay astoy qusayso oo degmada Buurdhub garoonka ku yaalla inuu sax xirnay haddii uu la maqlay wuu xirnaa nooc kastaba ku xirnaado ama shirkad xageeda ka xirnaado ama meel walba ka xirnaado wixii laga bilaabo maanta inuu sagaro ka xireer uu furay kasta oo ama samanfal ah ama muslimiin ah oo daraanaysa deegaanka Buurdhub maanta abaarta ka jirto inay imaan karaan ku soo rodayi karaan una furan yahay seefna uu yahay xagga imaan karaa seef hadalka maamulka iyo odayaalka dhaqanka degmada Buurdhub ee gobolka Gedo way bakooyahay hilaha dhamaan gobolka Gedo degmooyin shay lagu dareemahay abaar eedan hon taasina la ku yaabnaa saameyn ku yeelatay irti gargaarka lahaa mar si fadhiye محمد وردار محمد وارتيل كارلادي قبل كجدو